ardayda fasalada afraad dugsiga sare imaamu shaafici ee magaalada ceer gaabo ayaa munaasibad ay ku sii sagootay ayaan dugsigaasi ku qabtay hoolka dugsiga shaafici ee magaaladaasi munaasibaddan oo ahayd misyeer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qaban qaabiyeen ardayda fasalada afraad ee sanadkani u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka sanaag guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka isuduwayaal imaamka masjidka calimadsaan ee magaalada hargeysa mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka maamulka iyo macalimiinta dugsiga imaamu shaafici iyo weliba waalidiinta ardaydaasi ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee imaamu shaafici ee magaalada ceer gaabo siciid axmed duux dugsiga waxaa taqaaniin imaamu shaafici waxaa la aasaasay sanadkii 1998 waa dugsi hadda 16 jirsaday dugsigan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood hoose dhexe iyo sare dugsiga hoose dhexe ardayda dhigataa waxa weeyaan tiradooda markaan soo koobno waa 1700 dugsiga sarena waxaa dhigtaa 700 oo arday ayaa dhigta dafcadan maanta idin hor fadhida halkan hablo iyo wiilal ka kooban waxa weeyaan 8 arday oo wiilala iyo 9 ah gabdho waa 117 arday oo maanta u diyaara inay ka qalinjibiyaan dugsigan qaar ka mid ah ardayda fasalada afraad ee sanadkani ka bixi doonta dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay khudbado ku kala baxayay ingiliish soomaali iyo riwaayado ay ku dhiiri gelinayaan waxbarashada gobolka in xafladan laga yimaado waa exaamkii aanu u fadhiisano waxa weeye ardayay maanta inuu ma hadhin xafladatan haddii la dhaafo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel and always remember that there's no limit to what you can do if you believe in yourself allah maalika ma had baan u celinaya macallimiintayda ma had baan u celinaya maamule magacweyne ma had baan u celinaya martida noo timina ma had baan waxaa iyaguna halkaasi ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare imaamu shaafici uga duceeyey in ilaahay ku guuleeyo imtixaankan xubno isugu jira guddoomiyaha gobolka sanaag guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka qaar ka mid a culimada dalka waalidiin iyo marti sharaf kale iyo waalidiintii iyana qaybtooda ka qaatay soo dadaalay ee caruurtooda halka soo gaadhsiiyey iyaguna ku maasayay guusha allah idin siiyo allah idin barakeeyo dhammaanti allah idin barakeeyo allah idin barakeeyo waan ardayda imtixaanaadka kala duwan gelaysa ee gobolka sanaag ilaa ceelaayo ilaa gawsa weyne waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya waxaa laydinka doonayaa edaab fiican waxaa laydinka doonayaa in aad dadaalkiina sii yacani hirgelisaan waalidiintana waan u hambalaynayaa waalidiinta idinku soo tabcay iyo macallimiintiinna iyo maamulkiinnaba guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiinba gabagabadiina sheikh maxamed aadan oo ka mid a culimada dalka ayaa shahaadooyin iyo weliba hadiyada ardayda fasalada afraad dugsiga sare imaamu shaafici ee magaalada ceer gaabo ay ugu talo galeen maamulka iyo macallimiinta dugsigooda guddoonsiiyey cabdiraxmaan axmed ilse